qoyskan oo isagu ahaa mid aad u xanuunsanaya ayaa gabadhan aad arkaysaan waa gabadhyadu markaasi xagga dhimirka waxay uga dhiman yihiin isla markaasina la waayay wax dhaqtarka lagu geeyo ayaa waxay dadkani baaq u direen qurba joogta dadyooga muxsiniinta in si degdeg ah baaqani looga soo jawaabo maadaama oo la galayo bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaa waxaana la aboodi karin quutal daruuriga iyo gabadhan xanuunsanaysa ayaa la waayay wax dhaqtar lagu geeyo sidoo kale aabahan oo isagu ah aabo ka mid ah qoyskani oo isagu ku xanuunsanaya degmadani xariirad isla markaasina labadooduba ay waayeen waxay kula tacaalaan caafimaadkooga isla markaasina ay ku geeyaan wax dhaqtara maadaama ay tahay xaafada mid danyar ah waa kuwan iyaga oo ka warbixinaya qoyskani siday u xanuunsan yihiin gabadhan iyo aabahani waxayna yidhaahdeen أي ودي هاي سدي خلنا سنة سدي ومسكح هذا دي ما أنك وين بيلعب هاي هو محيرة طوى دي قاعدة ويسكن معي سنتها أي إذا هاي بعد كل شنبة لواتن سنة ويحرمت وح قرينا هو ده هكا وين ما دين ما جبتين تاس وعلم تاين تاوي ركاب يكون حرمت وحرب دوينا ما جرت دختر واحد كيسان دخترنا واحد كوجينا وين ده وإحنا لقينا وين ee waxa adduunuhu hanoo gargaar dayday baa waxay walaalahay muslimke dibadaha joog inta ku hagaajay ay halkana meeshana kulka isku dhacay samadaati dhawey waxa li wax baabuur ku qaadin wax degta ku qaadin marka anigana xanuun bay haya xanuunka iyana nimka aniguna waxba qabannin oo anigii baa xanuunsan wax kale oo imi kamel noogu yimaadaana ma jirto marka waxaan ka codsanaynaa ama walaalahay aan ka codsanaynaa inaan loo soo gargaaro wax dhaqtarka aan ku geeyo kaadidaan mid kugu daran naftiisina waa kaadar kaysa meel ma gaaro ma dhaqaaqo ma kaco waan soo tiirinaa dee waxaan leenahay hanu loo gargaaraan leenahay kuwii maaragtay ilaahay ajirka la baxay hanu gargaaraan walaalayaal habeenka aakhira waa wax ku yaalla haddii aad u naxariisato qofka bili aadanka ajar iyo xasanaadna waa wax kugu jira rabadaankaagana waa wax ku anfacaya cabdisalaam maxamed cabdilaahi warar xariirad